السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كل أنت هناك سنة خير شرفت لي قرص صوت بوغن سيد عبد الرحمن وأمرك لي سيد كي ويدين شرح لي مانتا بوغن ماركتي يعني إنه بريها مكان لأني غري اللي هذا أفصل مالك قرآن كوجرا إن خياري مانتا وحان هلكم كوهي غيبت لبعض واهرية عن ماركتي كسو حولي بوغن عن غري أما كتاب كان عن غري روحانتي إن معناها كتاب كان وحوي وكتاب آدي آد ماركتي غفك أخريا أنفع وكين دون هدول هيدا لو حبر شبط أنا كجرتو إن ماركتي تاريخ إيو دقن كي لغة الصوماليات كلي ما هاي وحا كلو كب وحا ماركتي إن وانو إيو وعدي إيو ماركتي إيو دعود إيو وحيالو وناكسنو روحانتي ماركتي دي سلان لماذا دي إيمان كاقا ماركتي آدي آد روحانتي هرومر إيو ماركتي هنون الله آد كهليسي marka ereyadan soo xulay ilaa 30 erey waxa weeye akhyaaray waxa weeye waariyada maaragtay aan dhihi karo waariyada aan doonayo waariyada maaragtay aan dhihi karo ugu cadcad ee kitaabkan ku jirta ereyadaas oo ruuhantii ah ereyada aynu Soomaali ahaan mar walba inta badan isticmaalno macnaheeduna ay cid kasta fahmi karto erey badan oo waxa jira akhyaaray maaragtay Soomaali badan maaragtay uu aad ugu culus yahay nasiya shibuugna waa ku jiraan qaarna waa ku soo daray waana ereyadan marka maxaan u keenay ereyadan waxaan u keenay waxa weeye inaad aragtaan in af Soomaaliga afkeena hooyo ee maaragtay kitaabka quraanka ku jira aysan maaragtay kitaabka quraanka iyo diinta islaamka in la socon ee aynu diinta ka hor isticmaali jirnay halka way la fahantay maanu malayn ereyadani waa ereyo aan diinta islaamka iyo quraanka iyo maaragtay ee guud ahaan islaamnimada in islaamnimadu inoo keenin ee ah erey aynu isticmaali jirnay inta aysan diin islaamku soo gaarin ka hor marka ilaahay subxaanahu wa ta'aala saaxiibti kitaab quraanka wuxuu ku sheegay inuu kitaabka quraanka ku soo dejiyay bilisaanin carabiyan mubiin carab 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 oo ad macnaha luqadda carabiga oo fasiixa oo asalkii horaa kolka macnaha sharaxaadan oo dheer fiidiyowga kan ka horreeyay ahaa maaragtay xiriirkii ka dhexayn jiray soomaalidii hore carabtii hore iyo masaaridii hore ayaa iyadoo faahfaahsan aan taariikhda carabtii ugu sheekeeyey halkan waxa weeye fiidiyogan isaga waxaan ugu talagalay insha allahu tacaala inaan ku sharaxo buugga kolka waxa weeye maadaama akhyaaray weyn maaragtay luuqaddeenna soomaaligu ay kitaabka qur-aanka ku jirto saan hadda idin carabaabeen aysan ereyadani ahayn ereyo diinta islaamka noola yimid ay yihiin ereyo ama weedho aynu ama kelimado aynu isticmaali jirnay intaan diin islaamka la soo dejin rasuulullaahi maxamed sallallahu calayhi wasallam alla soo saaray kadib ka hor maaragtay aynu isticmaali jirnay oo ka horreysay waqtiga nebiga marka maadaama eryadani ku jiraan kitaabka qur-aanka miyaan la dhihi karin soomaalidu waa qayb ka mid a aslulcarabkii xusuustana hadda macnaha qarnigii koobaatanaad baan joognaa ku dhawaad 1500 oo sanaa laga joogaa salallahu calayhi wasallam waqtigii nebiga maaragtay sidaa darteed erey badan oo maaragtay soomaaligii hore ee qadiimiga ahaa baa lumay intanay nasiib walaag waa intaynu ka helay marka insha allahu tacaala waxaa marka jirta marka maaragtay macnaha formula anigu aan develop gareeye taasoo ah ereyada soomaalidu ama waxaa jira erey soomaali oho maaragtay xuruuftooda ingiliishka waxaa lagu yiraahdo interchangeable ay isku yihiin macnaha waxa weeye xuruufta waa isku bedeli karaa oo bilmatalin odhaahadan ama weedhan iyo weedhan kale laba xuruuf oo ku kala duwan bay ka kala bilowdaan laakiin waa isku macno tusaale ahaan fiiriya erigan fiiri gabadh gabadh gabar marna dhacbuu ku dhammaadaa daa-iyaha soomaaligeena dhacbuu ku dhammaadaa marna wuxuu ku dhammaadaa erigu raac gabar sidoo kale maxaa tiri sidoo kale muxuu yidhi macnaha ereyo badanoo waxaa jira maaragtay soomaaliga oo hadduu ilaahay idiin roo yahay xuruufteeda laysku bedeli karo sidaasi la mid a kitaabka qur-aanka waxaan ka helay ereyo badan oo soomaaliya oo saas oo kale haddaad xuruufta isku bedesho noqonaya maaragtay hadduu ilaahay idiin roo yahay noqonaya af soomaali caadiya noqonaya
waxyaabaha iga yaabiyeena waxaa ka mid ah saad ogtihiin kitaabka qur-aanka carabtii waqtigii nebiga joogtay sal allahu calayhi wasalam 7 lahjadood bay ku kala hadli jireen, oo ah macnaha tan koonfurta ee yemaniga, yemanta, ciraaqiga, qurayshta, waqooyiga madiina, xagga kaloo shaamka, hadu saas oo kale ilaa 7 lahjadood bay culimmada islaamku sheegaan. Waxyaabaha yaab kale aan qur-aanku arkay khayre waxaa ka mid ah lahjada yemanta oo lagu sheegay inay tahay tii asal carabka ahaa, waata ay ku badan tahay ereyada af soomaaliga ee qur-aanka ku jira. Halka aan sharaxo ereyada af soomaaliga ee qur-aanka ku jira waxa ay maaragtay ka buuxaan lahjadii carabiga ahayd oo ah asalkii carabta oo isla markaana ah qayb qur-aanka ka mid ah. Tusaale ahaan suuratul mulki alle wuxuu yihi subxaana watacaala acuudu billaahi min ashaydaani rajiim قل أرأيتم إن أصبح ماؤكم غورا فمن يأتيكم بماء معين. الله سبحانه وتعالى قل رسول صلى الله عليه وسلم وحد كتير هذا بلدتك أرأيتم بل كورما إن أصبح ماؤكم حدي بيه نو أي نقضان ماؤكم بيه نو أي نقضان غورا ودلك غلا ودلك غلا كورما حدي نقضان بعليل مركا waxaan daba socdaa xarafkan qoyinka maaragtaan xarafka qoyinka ah. Saad ogtihiin carabtu gaac ma lahan, luqadan carabigu xarafka gaac ma lahan, innaga soomaaliguna xarafka qoyin ma lihin. Mistaken aynan qoyinka iyo xuruuf badan oo carabiya lahayn waan idiin keeni doonaa. Xuruufta soomaaliga ku jirin waxa weeye nimankii farta soomaaliga qoray ayaa aan garanayn ereyada soomaaliga ee qur-aanka laga heli, xuruufta aynu qur-aanka la wadaagno iyo xuruufta aynaan la wadaagin waa iskaga dhex darsoomay nimankaas gebigeed oo dhanba soomaaliga dhinaca kale u rogeen. Inkasta ay qoreen, dee khaladka weynna galayna waxay ahayd inay farta soomaaliga ka dhigaan farta laatinka. Farta soomaaliga waxay ahayd in haddii la idin runya khiyaari laga dhigo farta carabiga, waayo dhaqan iyo hiddeenu la wadaagnaa, waa farta diinteena islaamka. Miyayna macnaha qumanayn maaragtay in sida ummadahan kale sida maaragtay Pakistan iyo Afghanistan iyo maaragtay Iran oo kale in Soomaali alphabetku ama xuruufta Soomaaligu inay ku qorantay luqadda carabiga. Arrintaas haddii la samayn lahaa waxa weeye waxay noo dhib yareyn lahayd barashada diinta qur-aanka, fahankeenu diinta uu baran lahaa, fahankeenu diinta aad buu u kordhi lahaa. Soomaalidu waxa weeye diinta islaamka iyo qur-aan kariimka macnihiisu aad buu nagu yeerayaa khiyaaray. Marka arrintaas horta unfortunate bay ahayd, inkastoo dee macnaha soomaali far loo qoray haddana farta laatinka inay keenaan maan carab bay ahayd. Marka erya marka xuruuf badan bay lumiyeen, xalafka qoyinku soomaaligu ku jiri karay laakiin kumay saarin. Marka insha allah haddii waqtigeeda la helo waynu ka dawi tagi. Kolka waxa weeye waxaan doonayaa erigan inaad ira aragtaan. Okay, qoyinka marka maadaama carabtu ayna lahayn xarafka ga xusuusta bilmetel Erdogan oo kale waa madaxweynaha Turkiga Erdogan, carabtu markay qorayaan waxay yiraahdeen Erdogan, Erdogan qoyin bay u isticmaalaan qaadi andhehe gaadi gaadi waxay u isticmaalaan qoyin. Marka qoyinkan haddaynu ka dhigno ga mataqaana erigan wuxuu noqonaya erigan iyo ogaada hadda waa biyihii oo quusaya fiiri waa sankan. Waxaan doonayaa run ahaantii waxyaalahan anigu aan ka hadlayo in badan oo dadka ma fahmi karaan akhyaaray haddii aysan aqoon luqad saddexaad oo very advanced ama luqad aad u horumartay. Luqadda carabigu maasha allah kitaabka alle qur-aanka iyo sunnadii nebiga dhistay, haddii kale luqad iska ka guulaan bay ahaan lahayd. Soomaalida maaragtay waxma ka horumarteen sida soomaalidu bay ahaan lahaan, siyaasha waa diinta islaamka iyo kitaabka qur-aanka waxa kor u qaaday ka kormariyay luqadahan kale. Kolka luqadda ugu soo dhow ee horumarka luqadda carabiga maasha allah ilaahay nasiiye leh waxa weeye waa ama dhehe luqadaha waa luqadan ingiriiska, faransiiska iyo jarmalka. Saddexdaas ayaa aad iyo advance u ah saddexdaana, gaar ahaan ta jarmalku iyadu dee waa iska laatin, ta kalena 145 waa laatin. Laatinguna nimanka romanka boqortooyada ahaa. Kolka saddexda luuqadood mid ka mid a haddaad taqaano tafsiirka qur-aanka quwaddiisu aad iyo aad bay kugu weynaan. Soo ma aragtaan haddii aadan maaragtay dee jaamacad naxwaa carabiga iyo iskoolo sarsare oo caraba aadan ka bixin. Kolka alxamdulilah maaragtay luqadda ingiriisku ilaahan si fiican iyo si wanaagsan ii baray. Taasa waxay keentay marka inaan ereyo badan oo soomaali ahayn aanaan weligan soo saarnayn aan maaragtay ka helay. Kolka erigan qowran waxa weeye haddii biyihiinu arooraan oo dhulka galaan weeye, ingiriiska saad aragtaan waa sankan hadday macnaha arooraan. Kolka qoyinka haddaynu ga ka dhigan miya taqaan erigan wuxuu noqonayo, erigan wuxuu noqonayaa hadday biyihiinu guraan. Fiiri waa kani, hadday biyihiinu guraan
biyihiinu hadday guraan bu alla yiri subxaana wa tacaala, hadday biyihiinu guraan sir qawran, qoyinkii waxaad ka dhigtaa maaragtay ga waa gurid. Soo maaragtaan xusuusta haddaana waxaani wax cusub kuma ah luuqadeena soomaaliga, oo saan idiin sheegay gabar iyo gabadh, gabadh iyo gabar waa la isku bedeli karaa, midna raab ku dhamaada midna dhaab ku dhamaada, waa interchangeable. Ereygana waa sidii oo kale, waa interchangeable, waa wax isbedeli, waa wax isqaadan kara macnaha, waa la isku bedeli karo. Soo imala aragtaan marka eriga qawran waa lahjada Yemanta. Yemantuna sidaad ogtihiin dee badda casun baan inoo dhexaysay soomaalidu maaragtay isku dad baynu ahaan jirnay waqtiyo hore. Marka qawran waa hadday guraan wey kow sii soco. Marka alle wuxuu yihi subxaana watacaala, hadday biyihiina idinka guraan, faman yatiikum, yaa idiin keenaya, bimaain, biyo maciin. Okay, fariyo erigan marka maciin baa rabaa inaad ila fahantaan. Okay, eriga maciin isaguna mucjise ilaahay, eriga maciin waa biyo macaan, waa biyo macaan. Meel aayad kale aan tusi doonaa, ilaahay subxaana wa tacaala lahjadahan dhammaantood aayadaha qur-aanka soo noqnoqda, saad ogtiin aayada qur-aana soo noqnoqda, ujeedadu waxa weeye subxaana wa tacaala qur-aanku waxa weeyaan macnaha waa 3D oo kale, dhammaan saddexda dhinac baa lagaa tusayaa. Mar aayaddii xaggana lagaa tusi, haddana iyadoo maaragtay macnaheedii ama la gaabiyey ama la dheereeyey ama eriya dheerada lagu daray, iyo dhinac midigta lagaa tusi, horaa lagaa tusi, waxaasoo dhan waa qayb ka mid a dacwada raxmaanku ina siiyey kitaab qur-aanka. Kolka bimaain maciinan, bal muxuu ku fasiray culimmadu xusuusta hadda macali ibni kasiirkii iyo markii aan ujeegelay fiirsa, waxay ku sheegeen biyo qulqulaya, soo maaha. Laakiin ani waxaan idhi waxa weeye maciinan waa biyo macaan. Saad ogtiina khiyaaray raashin wanaagsan maalinkaad cunto ood maaragtay si qumaatigu raaxaysato ood maaragtay dee u bogto raashinka, waxaad tidhaahdaa war maanta waxa weeye qado wanaagsan baan cunay, qado macaan baan cunay. Okay, macaan markaad leedahay macnaha ingiriiska waxa metafor lagu yiraahdo weeye, kama jeedid qado ama raashin sonkor laga buuxiyaan cunay, waxaad u jeedaa macnaha maaragtay raashin maasha allaahi naftaadu ku xasishay, naftaadu ka heshay, ood ku raaxaysatay, ood ku qabowsatay, ood la dhacday ayaad cuntay. Marka eriga macaan macnaheedu waxa weeye waa wax wanaagsan weeye. Marka halkani soo maaragtaan bimaain maciin, alla wuxuu leeyahy subxaana watacaala waa biyo macaan. Marka erigan maciin waa lahjada waxa weeye hadduu ilaah idiin rooya nimanka yoontaa. Marka aayad kale ayn tuso, marka iyaduna biye suurad kale ayn tusahay oo biyaheedu macnaha iyadana macaan yahay, waxaynu tegaynaa suuradda iyadana almursalaad. Almursalaad bayn geenaya hadduu ilaah yiraahdo. Okay, maasha allah. Suuradda toddobiyo toddobaatanaad weeye, waxaan jeclahay oo aayadda dhowr iyo labaatana weeye. Fiirsada hadda iyadana waynu tegaynaay. Maasha allah. Allahu akbar. Xusuusta aayaddii hore macnaha waa la yiri subxaana watacaala, haddii biyihiina guraan yaa idiin keenaya biyo macaan, soo maahin faman yatiikum bimaain maciin. Orayt, maasha allah. Fiirsada halkana marka alla wuxuu yihi subxaana watacaala, acuudu billahi min ashaytaani rajiim. وجعلنا فيها رواسي شامخات وأسقيناكم ماء فراتا. الله يحر سبحانه وتعالى الله يحر دولك دحدي سواحا دقي رواسي شامخات بورو مدح دوبان وبورو ويا معناها مدح يفق في غنبان دقي ويا وبورها ويا بورة تاك تاك أيان. الله يحر سبحانه وتعالى دولك دحدي سكت تاكي الله يحر سبحانه وتعالى وأسقيناكم إلى هذا وحان إذن وراء بالنك الله وحده وحان إذن ورابي وان إذن ورابي الني ما أن بيو فراتا خير مركا إنجليز كو حكوف السرية دي سويد واتر أنا أقول محايا إيري بما إن معين خيري إريغا فرات وحوي وبيق عراق مرا أيال إلى هذا لبدا وبي ميت كميدا دجلي فرات وميت كميدا مجلس فرات وحوي معنيد وبي معانا وحريدا آيدي هورنا من فمن يأتيكم بما إن معين واكن معنيد وفرات قولك eriga furaad baan baari carabiga wuxuu yahay eriga furaad akhyaari waxa weye miyaa taqaana meeshu yahay waa carabta waqooyi erigii hore ee maaragtay hadduu ilaah idiin roon yahay bimaain maciinna waa carabta koonfureed yaa isticmaali jirtay oo ah kuwa soomaalida ay isku dhawaayeen kolka
soo ma aragtaan ilaahay subxaanahu wa tacaala labada dhinac inuu dhinac kasta ka keenay, wuxuu kaloo ay weyn soo socota eri kale qur-aanka ereya qur-aanka ereyada aayadaha isku dhowdhow ma aragtay, laakiin laba eri kala duwan waa lahjadihi kala duwanaa ay carabtu lahayd ayuu alla subxaanahu wa tacaala qolo walba waa lahjadihi carabta kala duwanaa ee mubiinka ahaa ee asliga ahaa ee iska cadda ayuu raxmaanku qoloba ka soo qaaday ereyo. marka kitaabka qur-aanku macnaha lahjadihii carabta lahjad keliya kama koobna, dhammaantood carabihii lahjadoodii ayuu ka kooban yahay. marka hadduu ilaahay yiraahdo, waxaan kaloo rabaa marka inaad ila sheer garaysaan maanta, hadduu ilaahay yiraahdo inaad kan ila sheer garaysaan baan doonayaa, kana idin keenaya hadduu ilaahay yiraahdo. فريد فريد ونقلنا إن شاء الله تعالى مركا ريدا مركا وحوي أن ماركتي أن كتاب القرآن كجرا قاب كانوا قرأ معناها يان روايدا هدول هاي راهدو إن ماركتي يدين تصاخ يا ري وحن إنسان دين شيء وعلمي مرمر هدول هاي راهدو سمر بين سكيل لنا مركا waxaan idin xusuusta 10 bilowgiis ereyada soomaaliga waxaa jira interchangeable li ingiriiska isku ama isku bedeli karo, sida gabar iyo gabar, maxaa tiri maxaa tidhi, macnaha muxuu yidhi, maxay yiraahdeen maxay yiraahdeen maxay yiraahdeen, saasoo kale soomaa kolka saa qur-aanka formuladan. marka formuladan aan sameeyey waxa weeye waana formula aad iyo aad qofka doonaya cilmiga qur-aanka tafsiirka inuu barto ama ereyada soomaaliga ka dhexelo waa jidka aad u maraysa weeyaan أي ديفلوب إن شاء الله تعالى ما حد إن شاء الله واكر مركب بريد. أوكي حرف كالضاء ضاء يذيل يضاد يضاء نشو دي وحنقرية حرف كداء معناها سيان إري وهلو وين إنو ممان دونتا شرحات دين عداد إري قاقلي سوى سيدي الصومالي يوكالي ماركتي ay yiraahdeen ama ay yiraahdeen fariid. sidoo kale xarafka qoyinka waxaa galay qa, mararna waxaa dhacda in qoyinka uu galo ga, sida hadda erigan ii sheegay oo kale qowra fariid. waxaa kaloo dhacda waxaa kaloo sameeyey macnaha xarfaha sa za iyo saad iyo xaraf kale oo hal mar iyo laba jeer aan qur-aanka ku arkay isagana macnaha intana xaraf horta waxaan geliyey siin ama sa. waxaa dhacday marka waxaan kaloo arkay xarafka saad isagana inay jiraan ereyo marka laga dhigo sha noqonaya soomaali, sida macnaha thumma subbuu waxaa lagu shubi doonaa weye saadka, haddaad sha ka dhigto waxaad helaysaa soomaali qumano caadiya. kolka intaana saasaan u bedelay. kadib markaynu formulada raacno akhyaaray, waxa kuu soo baxaya waxa weeye hadduu ilaahay yiraahdo soomaali caadiya kuu soo baxaya. kolka aynu bilowna casharka marka eriga ugu horeeya aan soo qaadanayna hadduu ilaahay idin rooya waxa weeye saad aragtaan macnaha waxaan doonay eryada idin sheega hadda waxaynu ku yidhi waa erya macnaha gooni u ah ama soomaaliga inagu aad u isticmaalno, laakiin carabtan hadda jirta daily usagekooda ama maalinlaha eryada ay u isticmaalaan haba yaraatay kuma jirto. ereyadan aan maanta idiin soo dhigaya akhyaaray si aad u fahanto waa inaad jaamacad caraba gasho. waxima hadda soomaalida maaha carabtoodu ereyadan ma fahmi karaan, si erey eryadan u fahmaan waa inay iskoolada carabta naxwaha luqada alqur'aaniya waa inay bartaan, waa inay maaragtay saas ugu soo najaxaan. dadkooda caadiga ma ka hadli karaan maaragtay. anigu markaan buuggan cilmi baarisiisa waday waddan carab baan joogay hadduu ilaahay yiraahdo, aad iyo aad baan u baaray. waan la sheekaysan jiray macalimiintaydii maaragtay naxwa carabiga ayaan weydiin jiray allahoodka allah, laakiin markay aayad qur'aan aad u dhexgeliso way garanayaan. marka eriga koowaad aan soo qaadaya waxa weeye eriga alwaax. alwaax soo maaragtaan maasha allah. okay marka carabtu alwaax maxay tiraahdaa? marka alwaax waqtigan hadda carabtu maxay tiraahdaa? okay balan fiirina waxay yidhaahdaan waqtigan hadda carabtu alwaax. aynu tagno google, waxaanu tegaynaa google translation baynu tegaynaa, af soomaali baynu gelinaynaa. fiiriday alwaax carabtan hadda waxay tiraahdaa q
qashab. Soo aragtaan qashab bay yiraahdaan ingiriis, markaan u bedelena waa wood macnaha. So halkan si fiican uma aragtaan carabtu alwaaxan, hadda alwaax ma yiraahdaan, waxay yiraahdaan qashab. Laakiin inagi soomaaliga alwaax waa no alwaax, dhibaato kama jirto. Qofka saan idin sheegana luqada advance oo nimanka yurubiyaanka waa inaad meesha keento si aad u fahanto ereygan. Haddii kale Google naftigiisu marar waxa weeye meelo khaladu ku gelin karaa. Kolka alwaax carabiga waxay hadda yiraahdaan qashab, qashab ay yiraahdaan. Fiiri inta erey ay yiraahdaan, fiiri inta erey ay yiraahdaan, fiiri qashab yiraahdaan. Day oo isla carabiga soo maaragtid sagaal moor intaasoo dhan waa alwaax. Innagana alwaax waa alwaax, kolka ereyga innaga ugu dhow soo maaragtaan. Maasha Allah, maasha Allah. Okay Fariid, aynu galla marka ku kala marka aan maaragtay. Okay, eriga kale idin keenayaan waxa weeye haddii ilaah idin roon yahay, waxa weeyaan waa biqil. Eriga biqil weeye marka eriga biqilla. Okay, halkan iguma jiro, laakiin eriga biqil waxa weeye macnaha waa buurale, waa dadka beeraleyda yaqaana, waana abuurka dhulka ka soo baxa ayaa la yidhaahdaa haddii ilaah idin roon yahay maaragtay biqil la yidhaahdaa. Maasha Allah. Laakiin carabtu biqil ma yidhaahdaan, wax kale yidhaahdaan. Fariid, fariid. Okay, ereygana waxa weeye suurat waaqica, acuudu billahi min ashaitaani rajiim. Wabuslat aljibaal wabasa, waa bus weeyaan waxa weeye, waa marka ay buuruhu bus noqdaan. Carabtu ma yiraahdaan eregan bus hadda, macnaha basan ma yiraahdaan, wax ere kale u isticmaalaan. Laakiin soomaaligeena caadiga wabuslat aljibaal wabusan waxa weeyaan maaragtay wabuslat aljibaal, markay buuruhu noqdaan bus, busan bus quman ay noqdaan weeye. Fariid, fariid. Okay, ereyga kalean rabo isagana waxa weeye inaad ila aragtaan waxa weeye waa caawin weeye. Eregan caawin, caawin waxa weeye walaa tacaawanuu cala albiri wataqwa walaa taca alla wuxuu subxaanu alla wuxuu subxaanahu watacaala watacaawanuu cala albiri wataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Alla wuxuu subxaanahu watacaala isku taageera la yidhi cabsida ilaahay iyo wanaagga hana isku caawinina dembi iyo cadaawad. Kolka waxa weeye erigan caawin carabta hadda ma isticmaalaan. Eriga caawinta carabtu isticmaasho waxay yiraahdeen saacida. Okay, maasha allahu tacaala. Erigan kalena waxa weeye alla wuxuu yihi subxaana watacaala acuudu billahi min ashaitaani rajiim وما الحياة الدنيا إلا لعب ولهو ولدار الآخرة خير للذين يتقون أفلا تعقلون. الله يحب سبحانه وتعالى أن رشا الدنيا دوح كرماها عيار إيو مدى دال موياني ولدار الآخرة دار تدنب إي آخرانا خير وخير بدن للذين يتقون كو إلهك بقى إرقى سخياري أدن وفر بدي قرآن كو النبي قال نفتي سوى كالكو سبحانه وتعالى صور الضحى الله مرخو صور دار تكدب وكو دار تسبحي الله وكيري سبحانه وتعالى والآخرة خير لك من الأولى. آخرة النبي وكاك خير بدن باليلي الدنيا تضم بأي آخرة لكاك خير بدن بالي تنوي الدنيا ذا أيضا كلنا الله وكيري سبحانه وتعالى قرآن كسوك وتدك مسلمين تالله الله والآخرة خير للذين يتقون آدي أدبه فرضا تهي النبي يوسف عليه السلام أمرك كذب إلهي سبحانه وتعالى بغرطوه دكسي ونوش يا رحمن كسو درجية دونك كذب الله وكيري أول مرتا آخرة أي كوين وحنا دوني وحكسو دونك لكسيو كلك آخرة الله أيوه اللي رب العالمين نقول لي إذا كخير بدن وهو خير بدن كو إلهك بقى يا لوح سبحانه وتعالى فلا تعقلون ميدان عقل لاين هذا الخصوص ده عرفتوا إريك عقل ما يستمعالان إريك لو فك وحنا أنا صوباري عقل إريك لا يستمعالان تذكر باك مدا إريك لو بدن ما يستمعالان عقلي وحكرية يستمعالا وصومالي ده موكسون تينا خياري إن صومالي ده الوقت كان هذا معناها اللي يسكو قرينا يهين dadka quraan barashada iyo quraan akhrista iyo quraanka ay jecel yihiin adduunyada kaalinta koobaad ka galay carab oo dhan soomaali baa quraanka ka jecel. Dee quraan waaba mucjise, marka buuggana ilaahay baa la kulmiyey. Dee quraanku waaba luqadeenniiba aynu isdejinno. Haddaad isdejiso, weliba haddaad qof waxbarta tahay
aad iyo aad bay kugu dhibiyaa. Dad formulooyinkan anigu ay developed fiiri anigu waqtiya badan baan macnaha shirkado badan oo Amerikaan aan u shaqeyn jiray, macnaha si linguist ah qof luqado oo kala maaragtay dokumentiye badan baan turjumi jiray oo shaqaaleyntii waxa caafimaadka waxyaabahaas oo kala. Marka cilmiga luqadda Ilaah subxanahu wa ta'ala baray waqti dheer baan ku jiray. Waxa weeye qaacidada markaad raacdo, formulada raacdo oo eri xaruf xurufta isku bedesho, erayo badan oo qur-aanka kaaga soo baxaya, barashada qur-aankuna khiyaari wallahi way kuu dhib yaraan ma sha Allah. Okay, erigan kalena waxa weeye erigan kalena waxa weeye waa ciyaar weeye isagana. Iyo waxa kaloon rabaa inaan baro erigan xusuusta daadka daad markaad u bedesho daa waxa ku soo baxay eri Soomaaliya waa kan. Marka Alla wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala ma ashhadtuhum kama markhaati gelin, waa gaalada khalqa samaawaati wal ardi abuurida samaawaadka iyo dhulka kama markhaati gelin bu yidhi gaalada Alla subxaanahu wa tacaala. Waxa kaloo la yidhi walaa khalqa anfusihim, iyo abuurida naftigooda naftooda markaan abuurayana Alla wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala kamaan markhaati gelin oo goobjoog kamaan dhigin waxba kama ogeyn. Allana wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala wamaa kuntu anigu maihi mutakhidal mid ka dhigta mudalliina almudilliina kuwa lunsan cadduda cudud. Soo ma aragtid erigan cadduda waa cudud, daadka haddaad ka dhigta da waa cudud, waa Soomaali caadiya maasha Allah. Ila xusuusta halkaa ana formuladeedii baan raacaynaa saasoo kalena xaawiyaadin Alla wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala falamaa daaqa shajara, marka geedkii daaqeen weeye macnaha cawradii baa u muuqatay, sharaftii baa ka dhacday. Erigan daba soconana waxa weeye daaqa. Okay, erigan suuradani waxa weeye waa suurat al-a'raaf, al-a'raaf weeye macnaheeduna waxa weeye daaqa. Okay, daaqa ayaa isticmaala eriga daaqa xoolaha iyo maarag dadkaba waxa uu isticmaali jiray carabta koonfureed ee Yemen, xusuusta Soomaalida aad bay ugu dhow yihiin. Marka carabta waqooyigu maxay oran jireen eriga daaqid marka cunida, waxay yiraahdaan al-akal, al-akal xaqiiqa qur-aanka ku jirta suuru daa. Alla wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala falama akala, markay cuneen geedkii soo daaqa waa cunid. Soo ma aragtid saan idin sheegayna casharka bilowgiisa dhammaan lahjadihii carabta ee asalka ahaa qur-aanka ku jiraan innaga ta soomaali ahaan aad nogu xigtana waa tayabanta koonfureeda saa ila socda. Okay, eriga kale waxa weeye daaraha. Alla wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala fariiqan minkum min diyaarihim tadaaharuun, macnaha waxa way dheereed aayaddii laakiin eriga min diyaarihim aan daba soconay daarahooda. Okay, carabtu hadda joogtaa ma tiraahdo daaraha guryaha, ma yiraahdaan daaraha si inaguna wardaartan yaalay daarahaas maxay yihiin, ma yiraahdaan iyagu maaragtay bilmetel masaarid oo kale waxay yiraahdaan alcimaara, carabaha kale maaragtay albunyaan bay yiraahdaan. Waa ka duwan yahay soomaali keliya isticmaasha eriga daar guriga guryaha dhismaha dhagaxa. Soomaalida keliya ayaa daar u isticmaasha, daaraha waa soomaali keliya oo maaragtay eryada daily language-keena ka mid ah eryada aanu maalinlaha isticmaalno, carabtu ma isticmaalaan hadda laakiin qur-aanka ugu jira daartina waa taas maasha Allah. Okay, eriga kalena waxa weeye Alla wuxuu subxaanahu wa tacaala Alla wuxuu subxaanahu wa tacaala fadli iyo webiga. Alla wuxuu subxaanahu wa tacaala a'uudhu billahi minash shaytaanir rajiim wahuwa alladhii sakhara albaxra litaakuluu minhu laxman dariyan, ilaahay waa ka idin sakhiray badda si aad ugala soo baxdaan laxman dariyan maaragtay hilib fareesha fariid. Erigan dariyan waa sidii oo kale formulada dad raacdo oo da'da aad ka dhigta da waa soomaali, waa daray daray soo ma taqaanaan hilib fareesha. Carabtu maxay tiraahdaan hilib fareesha ma taqaan, waxay dhahaan waxay yidhaahdeen allaxmu aljadiida maasha Allah, hilib cusub ama fareesha darayan hilib daray daray ah soomaali keliya isticmaasha. Qur-aanka laba jeer buu kasoo arooray, mar kalena waa tan suurat alfaadir weeye, tanna waxa weeyaan suurat annaxli maasha Allah. Okay, eriga kalena waxa weeye waa dayro, xusuusta da'da haddaad ka dhigta deel ama da soomaaliga soomaali baa kusoo erig soomaali baa kusoo baxaya. Nabi Nuux weye calayhi salaam markay gaaladii yidhaahdeen si aan ku raacno macnaha iska dayri kuwan kula jooga, wuxuu yidhi Nabi Nuux wuxuu ugu jawaabay gaaladii wamaa ana bidaaridin alladiina aamanuu
وما أنا بضارد بضارد الذين آمنوا وحيري أنا قمانه كم الدايرين هيا وإلهي رميي سو ما أرقتان وضيرو عرفت ما استمعش لكن إنك سوغانتي إنك بوردان هسا هو أرقتان طيرو معناها اللي فوقي العيدي ويا عرفت ما استمعش شرحات كلام مركان دمايان ري خطر عندنا هيا الله نلقى وحي سبحانه وتعالى يا أيها الذين آمنوا أوفوا بالعقود الله وحي سبحانه وتعالى وإلهي رسولك الرميو فليا ليلي بلنتين بلمهين أوفوا فيري أوفوا أوفوا وفليا وفليم وفليا معناها أنت بدل عربت ما يستمع شو وصيص على كتابك كجرته وحكى له كجرة أن ما رجتي الله وحي سبحانه وتعالى سورة البقرة آية الله إلى تنعت الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء فأخرج من الثمرات رزقا لكم فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون. الله وحده سبحانه وتعالى إلهي الله إلهي الذي ويكي جعل لكم الأرض روكا إذن كدقت فراشا فراش إن كدي جوي سو مارك دان والسماء بناء سمرة إن كدي جد اسمه جنب السكور كي نيال أو وأنزل من السماء ماء سمرة نبي إن كسو تجي بيها أنا كسوس فأخرج به بيها أنا كسوس صار من الثمرات إن مارك تي إن خضار فربضان إيه بيرو يرزق فربضان ورزق نيدنا الله كم يدين كيدنا الله سبحانه وتعالى فلا تجعلوا أكي يلينا وإلهي هل وذا جنين هل يلينا لله أدادا وكا وحياك لو اللو ذاكتان وصنمي ما عيد كلو دي لاي قرب لكتان ما هديس عباديس حصبينينا وانتم تعلمون دينكو كلكو عند وصع نوحوي اريغ فراش فريد عرفتو شغدريغا من فراشك فراش ما يرهدان وحي يرهدان المرتبة سمع بسمع صوماليد كريغا فراش ترى هذا الهين سبحانه وتعالى واكن وحو النويري انو شيغي ان دولكو انو وديغ فراش معناها وا جوجل وقال نو في دي وي فيري صوماليد الضي صوماليد لغة صوماليد معناها وعلمت لغة نادي عربي يعني رهنو مركز البربر ديك القرآن كأولي بين نجا هذا وفر بضم حسي يا شيء انت رن هدا عنو هلاي وعن معرك تقارن جي كوي لا تناد يري بضن الصومالي علمي لغة الصومالي قلنا واللغة اللي ضيعي ما شاء الله دين سيس عنو انحرف كري وحرف كي يقول مهم سن معرك تيري ده واي عربت ملهن حرف كجاء قرآن كملهن حرف كجاء انا عربت وحكوا بدلين جيم جاء أمو حكو بدلين غوين وإنه قائن أو نقنية مركب في رصدة إن ماركتي قصدي النبي موسى وحوي إن ماركتي النبي كلا السعودي يا لقيش يا كيني معناها مركي يا كين دربي قدومي يا كدي بنقول اسميه قلوي مركا وحويا يلا الله وحا ليلي فوجد فيها وحكها لي جدارا في رصدة هذا جدارا صومها هذا ناو واحد يا شا مركا جيم كا واحد كا تاجا وجدارا وجدار سمار جدا جدار وي وسورة الكهف آية تضوي تضاطنات أخيار يبوك يوحن سمي حرف مركان شيء يقول إسكمال دين آية هبل بانك كياني يوحن سمي سورة دين وان إيدين كياني آية دين وادي كياني سعاد إيدين كن نفتيجين وبعدان وفيرسان فيريفيكيشن إيسيسان إيجا حقيقيسان وسوحي واركتان سوماركتان كلك قاعدة دي دهور الحصوص تا معناها إن مارك حروف كلو سيدا مارك حرف الجاء أم حرف الجيم كعربت ولا سكوب بدلها سيدا درتي جيم كهداد كوب الشو جاء وجدار جدار ميم الصومالي هن سو دربي معها دربي ودربي عالية كلك بالمثل المساردو سيدا الصومالي دو كلي أيا مساردو حي سميين عربتي أو بسيط كده يعني ليتك عربتي تجين حرف كجيم كا وحي يستعمل جاء سيدا بالمثل من الحيون ظهور الونجري جمال عبد الناصر سو معركة معناها ان هدول يدين هو يجيل وحي راه ذن جمل سو معركة عربتون الجمل بيت لا سو معه ان جمال عبد الناصر نو جمال عبد الناصر بيت راه ذن محي هاد مركة حرف كجاء ويستعمل حرف كجاء وحي يستعمل لغة ظهور مصاردة هدول يدين هو يمارك ولا الله هي لغة الصومالي ده أي حرف كجاء لها هي كذب markii carab luqadda carabtu u timid masaaridu ruuxaanta dhalashaan carab maaha laakiin sistemka dowladnimada iyo luqadda waxa lagu administration ka luqadda dawliga iyo luqaddooda ayaa carabiya waana carabiyay saasi carab ku noqdeen
marka luqadoodii hore ay xaraf gaal ahayd, kadib markay luqad carabiga u timid xuruuf hore xurufoodii hore luqadoodii hore ee Soomaaliga ee maaragtay walaalka la ahayd ayaa ay marka xarafkii ga haystaan. Laakiin innagu Soomaali waxaan mucjiso ka nahay, xaraf kasto adduunka waa heli karnaa, waan ku dhawaaqi karnaa. Laakiin maxaa dhacday? Dadkii af Soomaaliga qoray xarfaha badan bay ka tageen, ma aqoon darre u geysay, badankooda aqoon darre u geysay, waayo badankooda khayaaray dad maaragtay gumeyska Talyaani iyo Ingiriisku soo waxbaray ahaayeen, diintan iyo dhaqan iyo dhaqanka Islaamnimada waxba kamay aqoon. Kolkaas saasay sheekadooda ahayd. Kolka gidaar marka jidaaran waa gidaar. ما شاء الله تعالى واصل عرقني بس يسعون إنا أوكي كان نوح وي قال كي فرعون وزير كو رئيس الوزراء وزير كو بعد ما رئيس الوزراء هو هو هامان صادركتان هامان وهاري سوماليا واتكو تقانان حصي شيء إن حتى علماء عربتو معني زيري كان هامان مي غانان لكن حكوا شيء كانوا منينو ها قال كي فرعون قال كي فرعون نوايا هي وزير كو ها لكن مقع ومقع سومالي هامان ندي واتكو تقانان وقف ساقد ومعناها ساس وكلاع بريد. اوكي كانو اريغان اريغان مركا ياب لو مركا اريغان هو النبي يوسف وي عليه السلام لغا شيكاني مركو يرا اي هويني دي ماركتي نكا ماركتي بغرد الرحيم فرعون كبدا او قبي اي سكود دي, دي ماركتي يني نبي كان توسطو قالو حر سبحانه وتعالى ولقد همت به واي همدي سقع واي دمع دوي معناه هيدو وهم بها سقنا واو دمعي لولا ان راى برهانا ربه يعطون أركي لهين حجدي يعطين توقيت في حق ربي كل كا إريغان همد عرفتو هذا ما يسمع عالان وكونفيس وكنا قن ديكشنيري عرفت أداة تكتيد وتقلي سيد همد ما قرانا يعني بوحو يهي حصي يا شيء نقوان نغانا وهمي وي وواحد كو همي دو وواحد دونت وي سو ما ركتان ما شاء الله إنجريز كنو حقوق شاكا ديساير ديسايري همي سو ما لغينا واسكو هل أوكي كنا وحوي الله سبحانه وتعالى سورة الفاضل بن وشيري وسورة الشني صدنا هذا القرآن كآية تطويلاتنا هذا اللوح سبحانه وتعالى ومن الجبال جدد اللوح سبحانه وتعالى بورها أنا وحكم ده وإن كي يلي بورها جدد بان ده كي يلي سو ما ركتان جدد وي جد ويان جدد كاد بورها سو معناها قاركود قدوديهين qaarkoodna cad yihiin midabkoodu kala duwan yahay qaarna ay yihiin madow soocan kolka jidadan fiiri waa jidad af soomaaliga jidad weeye jidad weeyaan jidad marka jid jid soo ma aragtan waa waddo ama jidkii la maraya weeyaan waana carabi asala marka carabtu waxay jidtiraa carabtu waxay jidtiraahdaa maaragtay horta luqada ingiriishku waa street ama road carabtuna waxay tiraahdaa adariiq dariiq bay yidhaahdaan erey kale oo fara badanna uu gadaal ka keenin way yidhaahdaan carabtu waddada may la maro ama gaadiidka ama dadku maro jid ma yidhaahdaan dariiq bay yidhaahdaan soo maaragtaan macnaha soomaalika ereygani waa erey muujinaya waa erayada waaweyn ee qur-aanka ku jira ee asalkoodu soomaaliga yahay aad garanaysid halkaana waxaa ka cad in soomaaligu ka mid yahay asal qur-aanka qur-aanku luqadaha ku tilmaamay luqada carabiga nagu sheegay inay tahay باللسان العربي المبين من لسان عربي مبين او اي قران اي صومالي كوميدي هي لغه عربيه اي لسان كعداي عربتها لغه الصومالي يا عربتي هوري الا مد بها هين شكل عام وحنا هدا روانتي ام سنهي ان عربتي هوري يا صومالي هوري اهل امد هاين بريد نسيت صوننا ان شاء الله تعالى وقتك الله انه يسامحه اوكي ma sha allah halkan dib uu noo celiya laakiin erigan daba soconay waxa weeye waa lafiifa weeyaan reer bani israiil alle wuxuu yihi subxaana watacaala markaan dhulka idinku soo celin doono waxaan idin soo celin doonaa lafiifan idinkoo laflafa saasoo kale weeye maasha allah erigan kale waxa weeye okay ma aragtay okay erigan daba socda waa kan marka isagana marka alle wuxuu yihi subxaana watacaala alaa ina aladiina yumaaruuna fi saacati lafii dalaalin mubiin alle wuxuu yihi subxaana watacaala miyaysan kuwii ku murmeeyey fii saacati yowm alqiyaamaha lafii dalaalin mubiin soo kuma sugna baadi fog alle wuxuu yihi subxaana watacaala erigan marka erigan yumaaruuna
waa muran weeyaan Soomaaligeena, muran. Carabtu waxay tiraahdaa alkhalaf bay yiraahdaan, waa khilaaf, khalaf bay yiraahdaan, muran ma isticmaalaan. Laakiin innagi waxaad aragtaa, fiiri, ya'du waa sifeeyaha, waa qoomka macnaha. Maaruuna weeyaan macnaha waa muran. Gaaladu, kuwa gaalada ayaa la wuxuu subxaana wa tacaala aakhira ka murmaya ee beeninaya, maaragtay waxay ku sugan yihiin, buu yidhi ilaahay subxaana wa tacaala, baadi fog waana run. Eriguna waa muran, waa eri kale oo mucjisa. Eriyana in soo xulay akhyaaray waa eri aadi oo aadi aad u waaweyn oo maaragtay qofka in loo sharxa mooyo inuu fahmin. Eriga kalena waxa weeye alla wuxuu subxaana wa tacaala aayadda macnaheedu guud waxa weeye alla wuxuu subxaana wa tacaala, a'uudhu billahi minash shaytaani rajiim, ولولا نزلنا عليك كتابا في قرطاس فلمسوه بأيديهم لقال الذين كفروا إن هذا إلا سحر مبين. الله سبحانه وتعالى ولولا أنزلنا نبي قال لولي هدان كوسو دجلنا هين كتابا كتاب كقرآن أو في قرطاس سو قرطاس في رادة مركا قرطاس إنه واحد من الصومالي قرطاس هل كان كتابك الله سبحانه وتعالى كتاب كقرآن أو دميستران haddaan kuu soo dejin lahayn oo qoran weeye way gacmahooda ku taaban lahayn gaaladu, waxay oran lahaayeen waxaani waa sixir. Kolka erigan daba socna wax weye waa qardhaas. Carabtu si kasta hadda culimo carab aan weydiiyey waxaan ku yidhi macnaha hal tacrif lihadi lkalimat fi qirdaasin, macnaha tafsiirkii iyo diinti bay kula aaday, hase yeeshee erigan caadi ahaan sama garanayaan. Okay, qardhaas inagu maxay tahay? Qardhaas waxay tahay culimada Soomaaliyeed inta badan waxaa jiri jirtay maaragtay qofkii doonaya inuu qur-aanka Ilaahay ku daaweeyo, qur-aanka Ilaahay waa daawo, waa ilaahay subxaana wa tacaala fiihi shifatun waraxmatun liqawmin yuuminuun, maaragtay raxmad iyo daawo ugu sugan dad rumeeya. Shuruud baa ku jirta qur-aanka inaad ku caafimaado, ood ku daaweyso, ood ku daawoodo, taasina waxa weye inaad rumaysata. Marka koowaad, marka culimadu dee qur-aanka wuxuu cilm arrintaas macnaha qardhaastu maxay tahay shaqaday maaha, laakiin waxay anigu waa scholar macnaha inaan tuso erga qardhaas inuu Soomaali yahay. Marka culimadu qur-aan bay qori jireen, qofka saan baa lagu tiri jiray, qofka loo xiri jiray xijaab xir baa lagu jiray, wallahu aclam. Ujeedada kale culimada iga waaweyn iga cilmi badan bay arrintaas u taalla, hase yeeshee waxaan daba socda waxa weeye qardhaas waxa jiray ahayd Soomaalida keliya ayaana eriga isticmaashay. Carabtu haba yaraatay may isticmaalaan eriga qardhaasna, waxaa keliya laga helaa tafsiirka qur-aanka. Culimada maaragtay macalimiinta qur-aanka keliya ay yaqaan in laga wado kitaab qoran. Soo inagaan fiiri qofka inta kitaab yar loo qoro warqad loogu duubay qorta lagu xiri jiray waa qardhaas, waa Soomaali asala. Masha Allah, erigan kale waxa weeye waa qasab, waati maaragtay doonidii Nebi Muuse iyo ninkii markay koreen waa kii Nebi Qadar doontii ceebeeyey. Fiiri burbur u yaaray, fiiri aan ciib ahaa weeye inuu ceebeeyo. Kadibna markuu su-aasha weydiiyey wuxuu yiri macnaha maxaa Nebi Muuse waa ku yiri maxaad waxaan u samaysay doontan, meenaad ehelkeeda qarriqto ood biyaha ku dishaa doonaysid. Kadibna waa kii Nebigu u sharxay, yiri waa ku yiri waraahu malikum yakhudu safinatan ghasba, balaq boqor baa daba socday labadan agoon ay doontan iskale, macnaha dadka masaakiinta ay doontan iskale, boqorkaasoo doon kasto wanaagsan qasab ku qaata. Marka erigan qoyinka sida Soomaaliga aan ii sheega dad qaar ku bedesho waa qasab, qasab weeye xoog. Masha Allah, sharaxaadkan lawaakan qasban waa xoog weeye, forcibly oo wax lagu qaata weeye. Okay, halkan kale waxa weeye alla wuxuu subxaana wa tacaala wakaana alinsaanu qutuura, alla wuxuu subxaana wa tacaala dadku waxay noqdeen, miyaad garanaysaa qudur? Qudur Soomaalida keliya isticmaasha, carabtu erey kale isticmaalaan qudurka, qofka gacanta adageen waxba aan sadaqada bixin. Halkana waxa weeye waa nimanka Yuhuuda oo yiri wa qawlihim quluubuna qulfun, quluubtanada waxay yidhaahdeen quful saaran, qufulka Allah ku dilay, quful ba quluubtanada saaran tiireen. Okay, marka inta badan carabtu erigan quful ma isticmaala, laakiin Soomaalida quful wayn isticmaala, xaqiiqiyanna wax kale ma isticmaalaba. Okay, erigan waxa weeye alla wuxuu subxaana wa tacaala waa suuratu lmuuminiin. Suuratu lmuuminiin waxa weeye suuradda 23-aad aayadda 8-aad alla wuxuu subxaana wa tacaala waladiina hum liamaanaatihim wacadihim raacuun. Muuminiintu alla ka hadlay sifadooda wuxuu yiri waa kuwii
waa kuwa uu yiri Alle subxaana watacaala liamaanaatihim amaanadooda iyo wacahdihim cahdigooda. Fiir inta oo dhan waa soomaali caadiga hase yeeshee erayga daba socda waxa weeye wacahdihim raacuun ee raacda. Carabtu ma isticmaalaan erayga raacdo. Saan qur-aanka inta badan ka helay afwan erayada khiyaara inta badan kitaabka qur-aanka aan ka helay ee soomaaliga waxaa ku badan erayada aynu u isticmaali jirnay dadka xoolo dhaqatada iyo kalluumaysatada ama beeralayda ama saas oo kale ah, waana dhaqankii hore ee soomaaliga. Marka raacid waxa weeye waa xoolo raacato ama qofka wixiista danihiisa raacda. Maasha allah. Kana wax erigan marka suurata almudafafiin waa aayadda 14-aad. Alla wuxuu yihi subxaana watacaala kallaa, saas maaha, bal raana calaa quluubihim, qalbigoodii baa mirdhay. Maa kaanuu yagsibuun, waxay kasbanayeen darteed dembigoodii xumaantoodii baa qalbigoodii mirdhiyu. Marka eriga raan muxuu yahay? Eriga raan waxa weeye ana waxaan soo gaaray iyadoo baabuurta la yidhaahdo gaarigu markuu daxaloobo war gaarigan raan baa helay waa maxay? Marka eriga raan innagu waxaynu dhahnaa waa raasta ingiriiska meesha laga yidhaahdo, daxalna waynu dhahnaa, raanna waa la odhan jiray. Raanku waa waxa weeye marka rinjigii hore ee gaariga wax kale ka korkoro dushiisa koro sidiisa daxalaysta oo kale ama wasaq saas oo kale ah. Kolka gaalada alla wuxuu yihi subxaana watacaala qalbigoodii baa daxalaystay oo maaragtay madoobi iyo wasaq baa kortay. Okay, aayadan kalena waxa weeye alla wuxuu yihi subxaana watacaala suurata ida waaqaca idaa rujat alardu rajaa, marka dhulka la rujiyo rujin soo maaragtid idaa rujat alardu marka dhulka la rujiyo waa fiiri. Saan idiin sheegay ereganna macnaha erey kasta oo aan kitaabkayga kitaabka qur-aanka kala soo baxay ee aan ku qoray buuggaygan waxa weeye isla marka ahaantaana diksineeriyada waaweyn baan haystaa, waxaan baaray eregan asalkiisa macnaha maali hadi lkalimati alasliya macnaha qolada carabta gruubka ay carabtu yihiin ee lahjadani ka timid ma shimaal alcarab baa ma junuub baa koonfur baa ma waqooyi baa kulligoodna waxaan ogaaday waa eryadan badankood waxay ka yimaadiin aljunuub alcarabiya ku dadkii ahaa koonfurta carabta waana kuwa soomaalida hore ka tirsanayd ama aydi ka mid ahaydba. Marka eriga rujis waa rujin, marka dhulka la rujiyo rujin dhaba. Okay, eriga kale waxa weeye nabi yuusuf markii ay nimankii maaragtay hadduu la idin rooyahay walaalidii ceelka ku rideen kadib waakii nimankii maaragtay safarka ahaa ay kala baxeen ceelka kadibna waakay gateen kadibna alla wuxuu subxaana watacaala lacag yaro dirham ay ku iibsadeen kadibna waxay sameeyeen wakaanuu fiihi min alzaahidiin kadibna waxay noqdeen kuwa iskaga saahida isaga. Okay, erigan saahid carabtu ma isticmaasho, carabtu ma isticmaalaan, laakiin saahid waa soomaali asala. Saahidna waxa weeye waxaad iskaga tagto ood maaragtay nacdo ama si kale uga tagto. Okay, eregan kale waxa weeye akhyaari waxa weeyaan maaragtay waa sabi. Sabi waa markuu ilmaha yar yahay, waana yaxya nabi yaxya laga waramay. Alla wuxuu yihi subxaana watacaala yaa yaxya khudh alkitaaba biquwa yaxya waqaada lilkitaaba xoog u qaado iyo quwad waataynaahu alxukma sabi. Alla wuxuu yihi subxaana watacaala waataynaahu waan siinay nabi yaxye xukuman xukun baan siinay sabiya isagoo yaro ilmo yara. Carabtu inta badan erigan ma isticmaalaan sabi, waana laakiin soomaaliga waa sabi, si fiican baynu wada naqaanaa. Okay, maasha allah. Eriga kaleen daba socda waxa weeye isagana waxa weeye akhyaaray waxa weeye alla wuxuu yihi subxaana watacaala gaalada min naarin yusabu min fawqi ru'uusihim xamiim. Alla wuxuu subxaana watacaala gaalada madax waa loogu shubi doonaa biyo naara oo kulul. Yusabu saadka sharciga haddaad raacdo ood shiin ka dhigto waa shubid, gaalada biyo kulul baa madaxa loogu shubi doonaa. Allah naga badbaadiyo. Maasha allah. Kana waxa weeye maaragtay sumad weeye gaalada iyagana meeshaa sanqaroorka ayaa sumad loogu yeeri doonaa. Alla wuxuu yihi subxaana watacaala sanasimuhu waan ka sunti doonaa. Erigan carabtu ma isticmaalaan inta badan, sumadda ma isticmaalaan. Sanasimuhu cala alkhurduumi, khurduumi waa meeshan gafuurka horaa. Alla wuxuu yihi subxaana watacaala waxaa laga sunti doonaa
kaa waxaa laga sunti doonaa calal khurduumi, sanqaroorka laga sunti doonaa. Carabtu inta badan ma isticmaalaan, laakiin eriga sumad oo sumadda xoolaha iyo waxaa dhan inagu waynu isticmaalnaa. Fariid halkana waxa weeye eriga uf, eriga uf inaga kaliya isticmaalna, iyagu maaragta nimankan carabta sida yurubiyaankii waxa ay doon doonaan iska doon doonaan akh iyo waxaas yidhaahdaan, laakiin uf oo kelimad qur-aan ku jirta oo la yiri subxaana watacaala waalidkiina ku dhihina soomaalida kaliya isticmaasha. Waan aragta maaragta ilaa 3 jeer baan qur-aan, ilaa laba jeer baan qur-aan ku jirtaa, labadi jeer baan soo qoray maasha allahu. Kuwani waxa weye waa beejish aan kitaabkayga kasoo wariyay weye, si maaragta si dhib yar loo akhriyo. Okay, halkana waxa weeye alla wuxuu yihi subxaana watacaala calaya wacalaa waalidaya waan acmala saalixan tardaahu. Macnaha aayadan alla subxaana watacaala uga hadlaya macnaha qofku inuu yidhaahdo macnaha ilaahyow waan kaaga mahadcelinayaa nimcada ii nimcaysaaniyo waalidkay. Erigan daba socnaana waxa weeye waalidaya, carabtu waalidka waqtigan hadda waalidaya ma yidhaahdeen, waxay yidhaahdeen abuu or abaway or maaragtay saasoo kalaa. Laakiin waxa waalid u isticmaala aabihii hooyo soomaali keliya ka jirta waalid wakaa. Waana hadda qofka doonaya inuu sii baaro waa suurat alaxqaaf oo ah suuradda 46aad aayadda 15aad weyaan, qofka doonaya inuu maaragtay cilmigiisa sii korsado. Okay, erigana waxa weeye waxa weeye alla wuxuu yihi subxaana watacaala acuudu billahi min ashaytaani rajiim lahum cadaabun lahum cadaabun fi lxayaati dunya wala cadaabu alaakhiratu ashaqu wama lahum min allahi wama lahum min allahi min waaq. Alla wuxuu yihi subxaana watacaala waxaana usugnaaday gaaladaas cadaab nolosha adduunyo, cadaabka aakhiro ayaana ka daran kay adduunka ku helayaan. Umana sugnaanin buu yidhi ilaahay subxaanahu watacaala min waaqin waxu gargaara. Erega waaqna waxa weeye carabtan hadda maaragtay gargaara ilaahay uma isticmaalaan waaq, kaba maqli maysid, weliba kasii daranay dictionary-yadooda cusub oo nimanka shaydaamiyntii waxaanay qoreen erigan waaq way kharaabiyeen, wax xunun afka la soo marin kelibina u sheegeen. Shaydaan baana waxaa ku cadiyey asaga shay inaga dhaqankeenii hore soomaalidu hadda naftigeen iyo inaga naftigeen waxa weeye erigan waaq ma isticmaalo, laakiin erega waaq waa rutiin dul soomaali baa layidhahda caabud waaq, beelo soomaaliyeed baa magacan wata. Kolka waxa weeye waa ilaahi wey subxaana watacaala waa gargaar. Akhyaari ma ogtiin dadkan hadda reer diin la layidhahda soomaalidu hadday baranayaan, anigu 20 sano ka hor baan si fiican u bartay. Dadkani waa qoomiyad kamid a qoomiyadihii soomaalida, soomaalidu intaasoo qoomiyad bay ahaan jirtay, hal ummad keliya ma ahayn. Dadkani diin islaam kuma gaadin, hase yeeshee erayada isticmaalaan oo dhan erigan waaq baa kamid a ilaahay baan u yaqaanaan. Marka dad badan baa le macnaha dad badan baa comment ii soo diro yiri luqadda soomaaliga carabigu xiriir ma laha, haddayna xiriir lahayn luqadda soomaaliga carabigu sidee ku dhacdaa in erigan waaq uu kitaab qur-aanka ku jiro, soomaalidana aynu ognahay inuu yahay erey kamid a erayadii dhaqankeenna oo aan weligii alii carabi nooga iman. Halkaa anigu waxaan aad iyo aad uga fahmay carabtii hore iyo soomaalidii hore hal umad bay ahaayeen, shakigama jira aniga, shakigama jiro arintaas. Anigu waan macnaha arintaas waan qanacay. Halkan waxa weeye waabil, erega waabil suurat albaqara ku jira, waa aayadda 246aad, waa webi weeye, inagu webi baan idhahnaa iyo qur-aankuna wuxuu yidhi waabil. Marka waabil waa webi, 2 jeer buu ku jiraa waakan, oo 2 aayadood isku xiga, 200 albaqara weeye suuradda labaad ee qur-aanka, aayadda 246aad iyo aayadda 256aad waa waabil weeyaan. Dhul beereed baa la ka hadlaya barwaaqo oo maaragta webina maro kolka, maaragta ingiriiskiina waa kan, soomaaliga waa kan, webiyo badan oo qulqulaya macnaheedu waa webi. Ingiriiskiina waa kan heavy rain downpour, soo maaragtan macnaha waa barest torrent deluge valley shower waxaas dhan wey. Carabtana waa waabil, dictionary-dana dictionary-yadii hore ee carabta sharxaya weeye macnaha erigan. Marka eriga webi asalkiisu waa soomaalida hore qadiimiga ahayd, waana macna mid kamid a asalkii carabta iyo carab lmubiin kamid a xusuusta erig kastoo kitaab qur-aanka ku jira waa carab lmubiin, ilaahay bay noo sheegay subxaana watacaala waa carabi asala originala. Kolka saan idiin sheegana eriyada badan ee qur-aanka ka helay waxay u badan yihiin xoolo dhaqatada, beeraleyda, webiga, saaso kalumaystada, dhaqankii hore soomaalida aan weli haysana wey. Kolka erig kastoo xoolo dhaqatadii waxaa ku jira waa kamida qayb kamida weeyaan macnaha arintan.
Alright. Marka haddaan kalaan sii soconno, waxa weeye eregan xanaana weeyaan, waa xanaano, waa suuratu Maryama. Marka وحنانا من لدنا وزكاة وكان تقيا. مركا والنبي حي أنجع الله ما ركتي الله سبحانه وتعالى وقال حناني مركو يرى إله حكي سأل لك حناني في رادة حنان عرفت أنت بغيري يعني حنان من سبحان الله كنا قوانا قانا حنان ذي المها يرير حنانين تودا تنوح هو سورة الماركتي سورة المصاد أما تبديد أبي لهب الله يحرس سبحانه وتعالى وامرأته حمالة الحضبي يهويني دي سي حامضة حاوضة حمالي جبتي إريغان حضب وحابو سمارك كان هل كان سورة كان لواء كان عظيم إنسان الله يحرس سبحانه وتعالى جنكي باكاه الله يا معناها سورة جنبي كجرتها جنكي وحي لهذين إله وإلهي نوشي سبحانه وتعالى وأما القاسطون هو حد قدبي فكانوا حين قنيان ونغن دونان لجهنم وحون نغندونا لجهنم النار تجهنم وحون نغندونا حضبا حابا نغندونا لو شتو سو ما عرفت انير كلو حول دغتي لدو كل حضبا وحاب ما شاء الله اوكي ارجع ايضا بحرين ايضا الله سبحانه وتعالى فرعون مركي الله لا قبل الله نور شيء سبحانه وتعالى وحد دعي وحق دعي الله سبحانه وتعالى نين خبر اسرائيل وحي ان وحي جري عنده معناها خبر اسرائيل كل قميصين يدافعي او qoyskii fircoon ka tirsanaa culimada islaamku waxay yidhahdeen wiil fircoon dhalay buu ahaa waa ninka nebi muuse badbaadiye calayhi salaam ilaah baa badbaadiye laakiin ilaahay ku badbaadiye afkiisa markuu yiri fircoon dharuni aqtul muusa falyadcu rabbahu idaaye aan dilay nebi muuse ee rabbigii ha u yeedho ninka hadlay weeye yiri weeye ma waxaan nin u dilaynaa ma aragti inuu yiraahdo ilaahay waa ilaahay subxaana watacaala kolka ninkan markuu wacdiyey wacdiyey meesha video baan ka samayn doonaa insha allahu marka markuu wacdiyo kadib waxaa la yiraahdaa wax isku deen inay dilaan kolka ilaahay wuxuu yiri waa suuratul ghafir ayada 54 allah wuxuu subxaanahu wa ta'ala fawaqahu ilaahay wuu ka badbaadiyey ninka inay fircoon iyo gaaladii dilaan fawaqahu allah ilaahay wuu ka badbaadiyey sayiaati xumaantii ma makaruu ay u dhakreen shirqoolkoodii xumaantii ay u abaabuleen allah wuxuu subxaanahu wa ta'ala ilaahay baa ka badbaadiyey ee waxaa marka xaaqay erigan xaaq carabtu ma isticmaashin inta badan waxa weeye soomaalida waynu yiraahnaa war waxan xaaqa waa soomaali caadiya alla wuxuu subxaana watacaala waxaaqa biaala fircawna suu alcadaab ree fircawna waxaa xaaqay cadaabkii u xumaa macnaha waa la halligaadoodii weeyaan qur-aankana aad bay ugu jirtaa gaaladu waxay jeesteesi jireen waxaasaa xaaqay sida suuradda alxaaqa oo kale tii waa xaaqaysay waa yowm alqiyaamaha iyo cadaabkay gaaladu gelayaan tanna ereganna waxa weeye nebi muuse kadib markay badda tallaabayeen waa kii usha markuu ku dhuftay ay baddii ka biyihii kala dilaacay laakiin dhooba salkii baddu weli dhoobay ahayd wayna qoyanayd oo wax qoyan bay ahayd kadib ilaahay subxaana watacaala dabayl buu soo diray dabayshii baa marisay yaa hilinkii jidhkii loo furay bay dabayl marisay kadibna alla wuxuu subxaana watacaala fi lbaxri yabasa bartii baddii alla wuxuu ka dhigay yabasa yaabis qallayl inta badan dadka soomaalida ee xoolo dhaqatada ayaa magalbeedkaasa isticmaala yaabis waxa weeye markuu raashinku qalalan yahay ama wax walbo qalalan baa yaabis loo isticmaalaa waxaa la yidhaha waan iidaan lahayn saasoo kale yaabis weeyaan waa wax qalalan marka aayadan kalena ilaah wuxuu subxaana watacaala acuudu billahi min ashaytaani rajiim wacindahu mafaatiixu lgaybi laa yaclamuha ilaa huwa alla wuxuu subxana watacala ilaah agti waxaa yaala furayaasha cilmu lgaybka cid oguma jirtana aan isaga ka ahayn ويعلم إله وحي وجهه ما في البر والبحر وحي بري يبدا كجرا إله وجهه وما تسقط من ورقة إلا حتى وحي علي ورقة وعلي وحي ورقة وحي علي كدعان عن إلا وجهه إلا يعلمها وجهه ولا حبة أما حبة دير حبة فيري حبة وصومالي حبة دير فيري أما حبة دير وفي ظلمات مجد كجرتا وفي ظلمات الأرض mugdiga dhulka dhexdiisa ku jirta ilaahay waa ogyahay walaa radbin waxa weeye eedagaa daba socda weye isagana waa radis soo manira soomaaliga waxa qoyan walaa radbin wixii qoyanna xataa alla wuu ogyahay ee yar ee macnaha intuu doonaba hadlay kaaday fiiri radbin waa radis soomaali caadi weye walaa yaabisin ama hadday yaabista ay qalayran tahayba waxaasoo dhan buu yiri alla subxaana watacaala ilaa fii kitaabin mubiin waxay ku jiraan waxay ku qoran yihiin kitaab cad
سو ارجع يابس يراد بين فير انت ورق ورقد وانا انا صومالي على انت عربي وعلى هذا معناها بل انت الصومالي اصلا وجدت بري دي بري بحر عربتي انه يقول لك وانس كيس تبع الله انك بد بعدنا لكن بري صومالي واحد كلاميا بري ان انا مايا فتاسنا تاوي ويه ينبض ينبض وحوي يا خياري ما ركتي مركات بيا كل حد عضو الله وحر سبحانه وتعالى كلا لا ينبضن في الحضامات كلا اسكدها قال هذا كجو ساس ما هاني لا ينبضن وحال لا ينبن سين دون ولا حقلين دون في الحضامات نار تحضامة عيال لا حقلين دون ويري الله سبحانه وتعالى مركا ارغ ينبض سجن واساس وكلو ويامرك مرك ما ركتي قف عيل بيا اما بل بيا كل حد عويا مركا الحمد لله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته غيري هل كان واحد كاركتير ما عرفتي ان اريا بدن او كتاب القران كان مصحف كان كجرى اي روانتي اصل كوديهين عربي كي اصل كها والهي بانه الشيخ سبحانه وتعالى اير كتاب القران كجرى وعربي وحوي بلسان عربي مبين وعرب عرب وعد سيادرتي ده دبا ما دام الصومالي يريد ان يصاب صدى اريا بان يجسي وان انت معناها غيب كبد وبان سي بغلال ويريد الصومالي بوغ قران بوغ الصومالي قران كجرا كل كا وحوي هلكا وحي ان كغا عاد ما دام يري والبو قران كا سبحانه وتعالى وكسو قري والله يسو انو شيغي وين يري وحوي بلسان عربي مبين وعربي وعرب عرب وعد ويري سيدا درتي اري الصومالي لغه الصومالي وغيب كمد اصل كي عربي مبين كا مشك بيد كجرا مين اللي بدا اسقبنين لغة الصومالي كتاب القرآن كفورين اللانجوج كماها حصي شيء لغة الصومالي إنه هذا كل هذا هو اللغة ما رجتي إن إن تدبر سمايسي أو يسبدل شيء أو إيفولف سمايسي أو هيرك أو ركبتك تي أنت أنا هذا كنا غانا دوابة إن كوم لكن وها هل كعد إن لغة الصومالي أي كم تهي ما رجتي أما أي ولا الله هيدا ما أي هيدا خيب كم ده اللغة دي هوري عربي جاي هيدا قديم جاي ثاني شكل جمجرو بارستي دي كونكلوشن كيدي وحنكسو جبجبي إن لغته عربي إن لغته صومالي إن لغته عربي أي هانجرين كما نعم كنا وصلنا ويران شان كنا وصلنا كور هل لغت أو وقت جاجرتي أي هانجرين إن معناها قد أجاده هذه وحن كل ضدك إن لغته بكل دونان كران هسيء شيء حتى النفط جيدا وحن حتى نكون كلش حتى هو جاريا إن الصومالي النفط جيدا أي تهاي عربتي هوري شكل جمجر يعني حتى ما ده اللغة دي نبع عدين السبع اللغة دي نهدية تاي غيب قرآن كم ده ويلا ودين كنا لسكرها على خيار موقتي ننسو مالي دو تاي دادك قرآن كو جعل دادك قرآن كو برشد أوك دادك قرآن كو حفيد سبضا ودرجة إلهي الحمد لله نعم عدنا قبضة يزن من ميو يا قبضة يهو ماركتي وقبيل كري واحد سكوه سي عمل الشيطان كا الشيطان كو من شغول لها يكبحا إلهي دير تيوسو جيستا نعم عدنا لين السي دين تن إسلام كي قرآن كان قرآن كأنه كل ابن وقرآن روح إنه نغنو إنه ماركتي wax kasta halkeenna dhiba wax walba oo problem na haysta kitaabka quraanka ku jira meel kale ha ka raadinina uma baahnin inaad UN iyo Washington New York iyo maaragtay Moscow iyo Beijing inaad u duushid may uma baahnin kuwaasi uma baahnin waa dunida kale halkeenna waa kan inaan barano inaga naftigeena barano ilmeena barano nolosheenu kanay ku dhisan tahay kitaabka quraanka ana anu markaan bartay damoor aan quraanka markaan quraanka sii bartaba معناها تاج بنت عصب هيرو هيرو جعايل عصب بقى يقال يا قرانك وحابا نعرف يا بين قرانك وكم دي هي ويهي وكل لغة دو قرين اي تهي لغة دي او ويري هوري اين كو هاد الجرين لغة دي هوري او ويري كو هاد الجرين اي انا قرانو الصوماليا اي انا اركا اين اللغة دو اين قرانك يا سيدة درتيد ما دام اينا لا نصيب سن اين نصيفي عن هاد دو برانو waxa qasaba akhyaara inaynu hadda quraanka la qabsanno oo inu faahno hata la jidaa oo inu tusay macnaa saas oo kala halka en wax weey akhyaar walaal ee quraanka hal la barto quraanka hal la jeclaado en ma aragti insha Allah ta'ala en buugayna asaas weey ee quraanka af Soomaali ku jira haduu la yiraahdo wax weyn bayno faa'iideeyaa haduu la yiraahdo intan marka la kulmi doono wa Sayyid Cabdiraxmaan oo idin la akhyaaray assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh